odaygan hawiye libax dhalibu ahaa sanadii 1993 saddexdii bishii Oktoobar rushaweyntii ku dhaqnayd magaalada Muqdisho waxa indhaha ku kala qaadeen diyaaradaha Black Hawk dhown ee dalka Mareykanka ku leeyahay oo dushooda heehaabaya iyadoo ay saaran yihiin ciidamada aadka u tababaran ee Rangerska iyo Delta Force iyagoo u socda howlgalaha inay gacanta ku soo dhigaan General Maxamed Faarax Caydiid hasaahata Mareykanka iyo ciidamada howlgalka kaas ah way ku fashilmeen kadib markii 18 askari oo Mareykan ah la dilay laba diyaaradood oo nooci Black Hawk down Mareykanku uu isticmaaliyaa howlgalka Canada dhulkan la soo dhigay iyadoo aan Soomaalidu haysan saanad ciidan oo diyaaradaha lagu soo riday baasuugaha garabka laga tuuray RPG-ga loo yaqaan taasina waxay ka waskaraysay in Mareykanku ka firxado magaalada Muqdisho iyadoo General Caydiid geesinimadiisa Soomaaliya oo dhan isla ogeyd haddana dhacdada shalay tola ka dhacday magaalada Caracas caasimadda oo ah wadanka Venezuela oo ay gacanta ciidamada Mareykanka ku soo dhigeen madaxweyne Nicolas Maduro ma ogtay waqtigay ku qaadatay 30 daqiiqo oo kaliya ayaabay ku qaadatay ciidamada Delta Force madaxweynaha iyo naagtiisa oo jiifaba inay soo laalaadeen diyaarad soo saartaan hadda Nicolas Maduro mu'tamar yareen waxa uu ka taliyaa wadanka kaydka shidaalka ee ugu badan dunida tan ah haysta ku darso wax ka war qaadinay ciidamada 120 kun gaaraya oo isugu jira ciidamada badda iyo waliba bariga kuna gaashaaman hub casri ah haday noqoto maraakiib dagaal diyaarada iyo waliba artilleriga hubka ay ku dagaal galaan ciidamada dhulku haday noqoto taangiyo iyo gawaadhida gaashaaman ayu nooc hadana isagu nigis xirnta la soo laalaadiyay ayba wadanka dibadiisa loola dhoofay Soomaali Maryooley abkii doonta ba ha sheegatay bilowey salaam calaykum